والله maanta waa diyaarsanahay ku dhahay maanta asxaabtay jidka markay ugu arkaan way yaabayaan ku dhahay waxa isdhahayaan rashku waxa way xabadu ka wato waween laakiin aan isana ahayno sideeda ma fahmino laakiin jirkay inaan istiga wanaagsan maano saanad aan kulso hay maxay khaldan waa dhisan hadii adi caloosha fiiri ingishku xidhan don't judge a book by its anoo saane ma aragtay hadda ciyaalka xafada qabay iga jiraan markay arkaan way jeesinaayeen ayaga dhan saano ah xaaladii niidahay iga dil caadi waa inaan istiga wanaagsan maano maya you know muhiim ah waxaas adi hadii laga baqayo oo ciyaalka ay qab kaaga jiraan maxaa jiim yaaneene ani jiim kana caafimaadka karota cuna basala cuna waxaas dhan ay ugu filan fahmino war ilmaha ciyaalka xaafada markay arkaan hadii san u soo jeeda way sii jeesanayaan anaa kugu dhahay wa qab ay iga jiraan waha fiir ciyaalka xaafada ani ba ba ta boksaa mi jeedo wax ee kulli way iga cabsanaay markay ma afli kidi walaal walaal maxay saa bro yaa bro maxay saa nio adna meeshaana training sameeyay anigana hawada lagu soo baartay bro fiirsankay way kal jeestay bro naga dhaafuno san xarsa ma walaal saaxiib ku nahay brada bro anoo oo xabado kabato oo eerida xagga sii socdo gabadha yacni nilkwana jichocha gabadha blaaiska iga dhiga koode bro anin dhan niyo calool bro horta san noloshaanaaba yacni qaabkaana soonac bro adi hadsa u diyaarsan tahay fiiri maya waxaas dhan maaha bro maanta adi camal u dhisnaan lahaa ma laga imaan lahaa bro akhli isiino bro talaa rabaa bro no miyaajee joo bro ani jiimaa rabaa waxaana samaynaysa bro ma iqaadsiisid ku xamaaliyaasha oo dhisama ka wada maya wallahi bro jimna ma aadan wayna diyaarsan yihiin way dhisan yihiin ka warawalaku ogaaniyowaa diyaarsan mata fiiri bro adiga xataa waa dheera ani fiiri waa isku jiraan dhan bro bro hal bila sheegtay 10 bil dhexda diyaar ah bro marka marka dambel kuwan dambel aa lantan sax sax 1 2 diyaar waa bro diyaar culays maaha soomaha kanna marka kanna waxaa lagu sameeyaa back backa ku sameynano ha wallahi jo bro taas inta ku dhisay sanoo ha dhabarka ay had adiga dhan bro had kuwas daad ila socolad waa ka imaan lahayd hal bilbis qufucaya xataa fiir bro bis training ku sinaa bis diyaar waa meena iyo jubla ila suka dara bro itoobar kaliya u laabana bro rag way soo baabiyeenyo bro had shaqada kan kablo ay culays badanaa jo tretu stag sasu stag hay san 1 wara support hay tan hoos dhig fiiri akhlaaq ku hayaano hadda labadu isla xumbaare ma ka fiicno mase waxaan rules ay leeyihiin sharci akhla ma waha at least 1 2 3 ay ay waraa hera soo baxta fi mujida wa soo kusnaat war hal bilbis aanu qaraacay hal maal aad wax yar hadd tan qabo tan baaka lagu sameeynaano san camal u sameeyna dartid bis kan diyaar waa ha warniyo inta dhigaamaho hay hay ay hay waraa dhabarka xaq ka dareem ka war bis waa muruqa soo bax diyaar waa da intee kal gorad u jeeda gud ay ruuxad ma u laaban kara masuuli waay hal bilan ku dhani hal bil soo sheeg Soomaali ilaa ma tuxaadi war waa diyaar sanad san wax yar dareem diyaar waa hay bro hal bil bis hal bilan ku sinaano brada kal ila diyaar ah bro ragas ciilka u qabo Soomaaha hadaan one by one ugu imaana ayaga dhan bro ma dhamaatay bis diyaar waa bro hadda training hadana briya soo laabanaysan laba saac hay hal bil sanad ku diidan ku dhani bis diyaar waa bis ugaali cunto noo cunaamo ho anaa ku siinaya ma gurigeyma ugaali omena bis la cunay omena ma waxa ku quraacnay dhagaxyaasha yiriska ku dirna hada ku cunno ka waran si dhagax amal oo adkaaninay
shamiitada mashiinada sama bro jo strong aanu xunay moqta yiriska ha kan amal fiirada dhagaxyadan amal amalada la qadisis bags adiga ka sabaxayna mujida waajibin karta hadda bro ni ku amuu mar mo jano adi fikradaas la ilaaha illa allah ana ku baahan yahay maan kasta inta maxsa isku maaneena daily somaha ragii hay diyaar wa bro hay kuma le maanta ma arko anay maalay dambe ee maana soo ma habartu waa diyaari gacantu waa diyaari